السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دد بدن ايا وحي اسوي ديان قابك لو فرنكرو ترانسفير ويس دد بدن وي فرتين مركا وحا مهيمة هورتا لينك ان هو صور ديجي انا تراعدان بيم بان كل ديجي هدن وان كل ديجي راعة الى ايو دد بدن ايا دلبدي او فرتي ما شاء الله ادبان وفر احسن هاي اني دد كاسي كفا ايدين oo ay furteen koontada maasha Allah ku soo dhawaada dadka smartiga oo bangiga furtay inaad ka mid noqotaan run ahaantii waanu ka dambeynaa hadaan Soomaalinahay dadka kale markaad furanaysid bahalka waxaad ku qoreysaa emailkaaga iyo passwordkaaga iyo wadanka aad degan tahay ayaad ku qoreysaa sida halka ka aragtaan emailkayga ayaan qarinayaa si ma garanaysaa waan ogahay dad badan oo fiican ayaa ku jira meesha laakiin markii aad social media isticmaalaysid waa muhiim inaad informationkaaga uu ku qarsoon yahay marka emailkaaga iyo passwordkaaga ayaad gashanaysaa meeshaas kadibna waad register gareynaysaa kadibna wuxuu ku leeyahay get started marka waxaan idin kula talinayaa videogan inaad daawataan waa muhiim information muhiim ayuu xambaarsan yahay okay marka videoga marka daawatan waa sida idin muqatay bye bye ku dhe overseas bank accounts oo hayde adduunka wadamada aad waxay hadda hoos ku yaala aad ku isticmaali kartid kaarkooda markay ku soo diraan wadamada qaar kaarar male sida Kenya oo kale marka Ingiriiska laakiin Mareykanka waa kaar ayay ku soo dirayaan halkan sida idinkaga muuqata wuxuu compare gareynayaa ama isbarbar dhigayaa transfer ways lacagta uu magaranaysaa wax ku diro iyo bangiyada caadiga lacagta wax ku diraan oo kale hadda transfer ways 250 euro wuxuu ku dirayaa 21.54 en Barclays wuxuu ku dirayaa 7.89 bangiga ku xiga wuxuu ku dirayaa 18.73 bangiga ku xiga wuxuu ku dirayaa 23.55 marka waa dareemi kartaa farqiga u dhaxeeya bangiyada iyo transfer ways waxaad samayn kartaa bangigan hadii wadanka aad joogto meeshaad ka shaqeyso hadaad u geysid waxay kugu soo diri karaan lacagtaada caadiga ah ayaa lagu soo dirayaa bila V adiga lacag iskugu diri kara oo bangigaaga caadiga intaad ka soo dirtid baa halkan ku direysa waxa kaliya uu ka qaadanayo waxa weeye exchange rate ka magaranaysa hadii aad qof kale u direysana lacag yar ayuu ka qaadanayaa inaad konto aad samaysato waa lacag la'aan waxaad isticmaashaa linkigan hosta aan soo dhigay ilaa iyo konton lacagood oo kala duwan ayaad haysan kartaa inaad account ka furato UK waa lacag la'aan inaad Mareykanka ka furato waa lacag la'aan European Union ka
ايدنا waa lacag la'aan. Australia sidoo kale waxaad ka heli kartaa macnaha ziibka iyo bank state macnaha waxyaalaha qof markuu bank u baahan yahay la siiyo nambarada ayaad si free ah u heli kartaa. Marka run ahaantii waa dhiil aad u wanaagsan weeye. Mar labaad iyo mar saddexaad ha iloobin inaad isticmaasho linkiga aan hoosta soo dhigay, sababtoo ah waxaad helaysaa 500 oo ugu horeysa waxaad ku diraysaa lacag la'aan ayaad ku diraysaa. Marka waa muhiim inaad aad ma garanaysaa aad linkigaas aad isticmaasho. Run ahaantii sidoo kale wuxuu leeyahay business konto account baad samaysan kartaa iyadana, laakiinse waa inaad caddaysaa inaad ma garanaysaa aad qof shirkadaadu ay ka register garaysan tahay waddanka aad joogto, maase way ku weydiinayaan. Sidoo kale lacag baad diri kartaa saan u sheegnay. Waxay ku leeyihiin haddaad lacag dabadda u dirtid 8 jeer bay ka raqiisanahay intuu bangiyada caadiga ay ku diraan. Marka garanaysaa haddii aad rabto kaar inaad dalbato waddanka, waxaad akhbaartaada ayaad halkaas ku qoreysaa, kadibna kaarkii ayaa lagu soo dirayaa. Marka kaarka sidaan u sheegay maalinta hore waa shan dollar weeyaan. Marka haddii aad gaano oo kalaan geliyay nambaro beenbeena, marka wuxuu igu yiri gaana oo kale uma dirno, macnaha kaarkaasi kama jiro. Sidaa laaligeed haddaa waddanka aad joogtid uusan ka shaqeyn uu kuu sheegayaa, laakiin sidaan ii sheegay shalaba aan soo dhigay wadamada ilaa 50 waddan ayuu macnaha ka shaqeeyaa kaarka kan bangiga kan. Marka waad ujeedaa, hadartaan lacag markaad direyso wax qarsoon ma jirto, wax walba halkaasaa lagu soo dhigayaa. Markii aad 1,000 pound aad direyso low macnaha costiga intuu noqonaya ayaa lagu sheegayaa, amountiga uu qofkii helayo ayaana lagu sheegayaa. Hadda intaasu 1,111.47 oo euro ayuu qofku helayaa. Macnaha NTV fiigii buu kuu sheegayaa 3.95 inuu yahay. Marka wax walba waxaad ogaanaysaa xilliga ay tahay, xilliga ay magaranaysaa hore ayaad ogaanaysaa, uma baahnid inaad magaranaysaa aad wax qarsoono hadhowd kugu soo baxo markii lacagtii aad dirtay oo kale. Marka good luck dhammaantiin, linkiga isticmaala, subscribe grey bahalkan YouTube-kan, like ta si aanu usii wadno waxyaalaha aan sii wadno waxyaalaha aanu halkan soo dhigno hadday kula tahay inay yihiin wax fiican. Aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.